madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftigareen ayaa kulan la qaatay culimo ka socday dowlad aan walaalahan ahay ee Turkiga oo maalmahan magaalada Baydhabo u joogay wacyigelinta bulshada tababarida culimaadiinka iyo taakuleynta dadka danta yar madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftigareen ayaa culimada ka socotay dowlada Turkiga ugu mahadceliyay booqashada ay ku yimaadeen iyo dadaalkooda ku aadan sidii ay kaalin uga geysan lahaayeen bulshada laga soo musaafiriyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool markii kulanka soo ilaaday waxa warbaahinta la hadalay wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Saalax Shariif Siidkey may la raayay culimada diinki oo wadanka walaalahanahay ee Turkiga ku socdeen haboqdeen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdixasiis Maxamed Laftigareen culimadaas oo wasaaradda oqafta arrimaha diinta ka marti qaadi deegaanada koonfur galbeed si iyo wacyigelin marna ansiyaan bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan culimada diinka iyo dadka aimada masaajidda iyo aqoonyahanka si aan tababaran markan culimadan oo baryaalkanba ka soo qonaayeen deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo oo wadeen wacyigelinta maylarahay iyo tababarida culimada diinka yamay oo ka haboqdeena madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdixasiis Maxamed Laftigareen oo la wadaageen ama ila raay iyo waliyo qowdan iyo wala mustaqbalkii oo deegaanada koonfur galbeed ka kordhi doonaan markan ma ila raay dadka culimada diinka waa markii lamaad oo deegaanadan kooyan oo tababaro culimada diinka in sameeyaan markan unina may sharafnin ah wasaaradda oqafta arrimaha diinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya intii culimada diin caalami ah oo dalka dibadiis ku marti qaaday wasaaradda sharafanay qatar alxamdulillah markan wasaaraddii oo gudadaasa hawlihii iyo mas'uuliyadkii lan agmadi yamay hamiin imaalan horanka jarta ha intii dhinaca diiniga iyo wacyigelinta la hormariyay markan insha Allah amay la raay barnaamij faaliya socda lamaadan barni la roog doona hadii ilaahay yara ila asbuuc oo dowro socota iyo wada doona hadii ilaahay yara markan uu ka may sharafnin haytay wafdigaas intii insheegna madaxweyne Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftigareen madaxweynahana may eedan ku mahadnagay wafdigan may la raay ku kooyeen Turkiga ayaa wadanka walaalahan ee Turkiga sida dawladda Turkiga shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba aan garab suranyin walaalaha Soomaali iyo madaxweynaha eedan ku mahadnagay mayna eed marna madaxweynaha marna aan balan qaaday sa shuruudaan ee marba intii aan dhawaayo la shaqeeyo hay'adaha khayriga oo Turkiga intii wadanka walfayl ku qabadan eedanka dhirigeli madaxweynaha saas oo kale may ballan qaadana marna wafdigan dadkii waa ñogan hayeen ilaa saacanood ha ku barakacin oo la ku barakaciye intii garab istaag walna muujiyan oo wadan jomay la raay aan ka sameeyaan campaign eedan weyn ya ballan qaadan insha Allah madaxweynahaana may la raay arantiyada eedahan dhawaay markan aan oo ka hadalo magaca wasaaradda iyo kan madaxweynaha iyo shacabka guud ahaan may la raay walaalnyogaan ha dhawaayaan insha Allah madaxweynaha may eedan ka mahadnaqaan sida samimiyad ah qalbi wanaag ah may la raay furfurnaanta oo may la raay mar walba dadka wanaag wada in garab suranyi madaxweyne Cabdixasiis Maxamed Laftigareen eedan ka mahadnaqaan waa lan jeel way khayrki iyo wanaag intii bulshada wanaag lahaa kor iyo dan jeelo markan insha Allah bulshada guud ahaan Soomaali gaar ahaan koonfur galbeed maanka baaqana qof walba intii ku shaqeeyay wanaag marna deegaanada koonfur galbeed amniga lagu shaqeeyay wacyigelinta bulshada ku shaqeeyay khayrki iyo wanaag inay iska almaysada ilaahay jalla wa ala ma yarahay wa taawanu ala albirri wa taqwa wanaag isan fakar iska almaysada marka unina mar walba may diyaarana wanaagaas isan falkaas iyo khayrkaas wali karaan kan intii qayb ku qaadana madaxweynaha hormoodniinka ah insha Allah mar walba isgarab sada doona hadii ilaahay yara eedan mahsantin Cabdinaasir Axmed Mayow Bulsho TV magaalada Baydhabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees.
تيو تيو وتلسوم